بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وإذا عد كل مية قد بدأ ورارك عاوة إنو ذين هنا وحاقوا وين إذا ماذا أمان كولا الشيغي إن إمام مسجد كويا لسوق بكارها يكسو قبتين هول غلا يمان تكسامين قدها سوقا سي ويل يرأو لغو قرعي مغالا ذا بلدويني يحرون تقبل كهيران إذا مالا الشيغي إن إيكا قدو ذين وين تم مشاركو ذا أو ويراري قدوميها قبل كبكول رئيس الوزراء خيره وصو ساري تكريتو وكو مقعابي وزيرا كمين نقونا إيا قوليهيسا وزيرا دا ونادو في مريكنكا حكومة دا سوماليا وكو باقضي أفرين تبيشا رمضان داد لغو قياسي لباتن كن وروح وآن أوودين إن أي أفران شير لوغا هدلي دمستيركا دستوركا قبيا دا ومان تكفرمي مقالة دا كسمايو iyo in ka badan 20 ruux oo ku dhintay weerar ka soconaya meel u dhow magaalada Tripoli ee waddanka Liibiya. Madgar ku cel. Warbaliyo waran maxaan kaaga warama? Xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad male. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. habeen wanaagsan mar kale waa xad taariikhdu waxay tilmaamaysaa 7 bisha 4 ee Abriil sanadka 2019 caawa waxaan noo warramaya Cabdullaahi Maxamed Cali oo maasanta Cabdullaahi Xuseen Anshuur habeen wanaagsan dhigistaal ku soo dhawaada warkii oo dhan ciidamada sida gaarka u toobaran ee dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay in salaadii casir kadib masaajidka Abu Hurayra ee suuqa Bakaaraha ay kala baxeen macalin Cabdiraxmaan Guure oo ahaa imaamkii masjidka Abu Hurayra Xolgalkan oo si gaar ah uga dhacay masjidka Abu Hurayra oo kamid ah masaajidda ugu caansan suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa la sheegay in uu ahaa mid qorsheysan. Qof kamid ah jemaacada masaajidka goobjoogna uu ahaa xolgalkaasi ayaa keenan u sheegay in ciidamo si gaar ah u toobaran ay gudaha u galeen masjidka isla markaana ay baaritaan waqti kooban qaatay ay ku sameeyeen jemaacada masaajidka salaadii casir kadib. Goobjoogaha ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen ciidamada amaanka imaamki masjidkaasi oo lagu magacaabay macalin Cabdiraxmaan Guure kadib markii uu salaada casir tujiyay jemaacada masjidka lamaha amaanka ee dawladda ayaana wali ka hadlin faahfaahin ka bixin howlgalkan waxa uuna sidoo kale howlgalkan uu ku soo beegmayaa xilli todobaad ka hor uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in dhammaan magaalada Muqdisho waaxyada kala duwan laga sameeyay howlgal si gaar ah loogu sugayo amniga caasimadda Muqdisho sida uu ku soo warramay wariyaha gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Arees wiil yar oo 6 sano jir ayaa la sheegay in lagu gooracay xaafada Holodaag oo ka tirsan degmada Baladweyne waa dhacdo aad u xanuun badan ee soo gaartay qoys ka mid ah qoyska ku dhaqan magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafada Holodaag kadib markii la gooracay wiil yar oo da'diisu lagu qiyaasay 5 ilaa 6 sano ka aan waxba galabsanin dadweyne aad u fara badan ee ka kalimaaday xaafadaha kala duwan ayaa ku soo xoomay xaafada mashaqada ay ka dhacday meedka wiilka yar ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Baladweyne halka aan kula kulmay hooyada dhashay wiilka hooyada ayaa u muuqatay qof ku sabarsan qadarta ebe maantana ilaahay baa qaatay ninkii dibka geysteen ilaahay isoo fiiye inshaallah ee xilliga uu dibka dhibaatada ay dhacay salkay ka joogtay halkeed uu maqnay amriyashan tuu wagartiis yaa ku sheegay walaashay baa isoo sheegay marka in xilligaas markuu dibka dhacay kadib maxaa talaabo aad qaadeen mana jira wax aad ku tuumaysaan ama aad ku tuumayday miya jira may allah maana cid aan ku tuumayn dhacdadan ayaa mid ugu ku ah magaalada Baladweyne iyadoo horaantii bisha ay ka soo gudubnay wiil yar ay ku sugnaa caafada Howlwadaag uu ka badbaaday in la gowraco isla caafada Howlwadaag lama garanayo ulajeedka dhabta ay ka dambeeyay ee lala beegsanaya caruurta yaryar ee aan waxba galabsan ee sabiga Cismaan Aadan Arees warbaahinta kulmiye Baladweyne ciidamo la sheegay inay ka gudoodeen mushaarli'i ayaa weeraray xafiiska gudoomiyaha gobolka Bakool iyadoona hakad uu galay xafiiskaas hoolihi ka socday Axmed Cabdul Qadir Yaro ayaa warkani baydhabo ka soo diray ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka ayaa maanta waxay weerar ku qaadeen xafiiska gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayagoo ka cabanaya mushaar la'aan waxayna ciidamadan oo gudoodsan ay sheegeen in wax shaqo ah aan laga qaban karin xafiiska gudoomiyaha gobolka Bakool sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ciidamadan ayaa gabi ahaanba xiray wadooyinka soo gala xafiiska gudoomiyaha gobolka Bakool
ayagoo na tilmaamay inay doonayaan in dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu kala hadlo xuquuqdooda ku aadan in la siiyo mushaarad ay sheegeen in ay ka maqan tahay muddo ka badan 5 bilood gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu tilmaamay inay qaati ka taagan yihiin ciidamadan sababtoo ah waxa uu sheegay inay mushaar la'aan yihiin nabadgelyadiina ay qalqal gelinayaan sida uu tilmaamay ciidamadan gaduudsan ee weerarka ku qaaday degmada Xudur gaar ahaan xafiiska gudoomiyaha gobolka ayaa imaanaya ayadoo gobolka Bakool ay ka taagan tahay dhibaatooyin ay ugu horeeyso go'doon ay ku jiraan degmooyinka hadda dawladda gacanta ay ku hayso oo ay gudoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab haddana maamulka gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur waxa ay ka cabanayaan dhibaato kale oo la xiriirta in ciidamada xoogga dalka oo ka cabanaya mushaar la'aan inay gaduud sameynayaan shaqadiina ay joojiyeen. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa soo saaray dekreto uu ku magacaabay wasiiro ka mid noqonaya golahiisa wasiirada isagoona gelinkii dambe ee maanta u dhoofay dalka Mareykanka. War soo saareena caawa Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa soo koobay. Xasan Cali Khayr ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaya golahiisa wasiirada. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay dhammaantood ka tirsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna kala yihiin Saalax Axmed Jaamac, waxaa loo magacaabay wasiirka dastuurka ee Soomaaliya. Sadiiq Warfaa ayaa isna dhankiisa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halka Marwo Fawziye Maxamed Sheikh loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya. Waa kan wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq oo akhrinaya warqadda lagu magacaabay saddexdan wasiir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ujeeddo magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 400 xarafka A ba sa dastuurka A dastuurka kumelgaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyay talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay waxaa mas'uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheikh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilalkooda. Marka aynu dib u eegno shaqooyinka wasaaradaha iyo madaxdan iminka loo magacaabay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa horey u ahaa wasiirkeeda Saalax Axmed Jaamac oo hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka, ka uu ka geeriyooday kal hore mudane Cabdiraxmaan Xoog Jibriil. Sidoo kale, xildhibaan Sadiiq Warfaa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ahaa xogeyaha difaaca ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo iminkana waa uu yahay xilkaas. Marwo Fawziye Maxamed Sheikh oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa ka mid ah guddiga arrimaha
أمنiga ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaana wasaaradda loo magacaabay kal hore iska casilay madaxweynaha iminka talada koonfur galbeed haya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhanka kale ra'iisul wasaare Khayr iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa galankii dambe maanta u ambabaxay dalka Mareykanka wafdigan ayaa halkaas waxay kaga qayb galayaan sida la sheegay shir looga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin deyn cafinta Soomaaliya Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay Mareykanka joogan waxay kulamo la yeelan doonaan hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda Mareykanka iyo qaybo kale oo ka mid ah bahwadaagta Soomaaliya oo ugu horeeyo bankiga adduunka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday afurinta bisha Ramadaan dad lagu qiyaasay 20,000 oo ruux oo aanan awoodin helitaanka afurka bisha Ramadaan iyadoona dadkani ay u badan yihiin barakacyaal iyo dad danyar oo ku sugan magaalada Muqdisho Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobay kulan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho isla markaana looga hadlay sidii loo afurin lahaa dad gaaraya 20,000 oo ruux oo isugu jira barakacyaal iyo dad danyar ah kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro xilibaano iyo qaar ka mid ah culimooyin Soomaaliyeed ayaa diirada lagu saaray sidii ay afar u heli lahaayeen kumanaan barakacyaal ah oo ku sugan gobolka Banaadir xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuddu nagu soo heeso Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimooyinka ka qayb galay kulankan ayaa ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliyeed ku booriyay in ay ka qayb qaataan afurinta dadka danta yar marka waxaan u baahanahay marka qof walba inta wartiiso ay laagtay $1 iyo 20 cent aad u yartahay yaacni qofka waxa laga yabaa xataa ugu baahi badan inuu intaas hal qof afur kariya waxyaabaha yararka laga jafaalinayo qofka soo nagamida waa la jafaaliyaa iyo ramadaanku isaga ka dirmin afuriska waxaan rabaa sadaqada dadka aad u baahan oo hadda la sheegayo oo ama soo barakacay ama waxa jira kuwan barakacayaasha ku jira oo waxba dhaban barakacayaasha oo xaafada aad ugu liita gobolka Banaadir iyo degmooyinka waa laga soo tiri koobi karaa marka waxaa la doonayaa inaan nafteena barno waxyaabaha cudurrada iyo colaadahan uga bixin lana waxa waay sadaqadeena aad u yar qof walba wuxuu isku filnaysiisay ganacsataduna waxaan laga jafaalaya iyo waxay qaaraan ku bixiyaan qabiilka iyo waxay qoyskooda siiyaan maaha inay buug inta ka buuxsadaan u malayaan inay ku filanta kuma filna waa inay dadkaas liita oo aad u liita inay si gaar u xasuustaan waay u tagaan runtii waa nolol sheegay waa si adkeynayna waxaan la ilaabin ayaguna diaspora dadka banaanka jooga idinka hadii ilaa idinka dalee weliba si gaar ah la idinka garbaawo wadamo gaalaad joogtiina maalin walba indhaha ku taagaysiin wal axmed madow badanoo meel kamid la aqaana waa qaadatiin marka waxaan idinka rabaa inaan wax iska dhahirtiin waa qof kasta banaanka jooga ugu yaraan 20-30 qofood waa inuu qaataa xildhibaan aamino maxamed cabdi oo ah guddoomiye ku xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo ka hadlay kulanka ayaa dhankooda ugu baaqay qurba joogta iyo inta waxaysata sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshahan la doonayo in afur loogu sameeyo kumanaan ruux ee danyar ah ee ku sugan gobolka Banaadir dad Sooman oo maanta dhan baahnaa wixii ay ku afuri lahaayeen inaan anaga dhexdeena iska aruurino waxa waay kulan kale oo ka qiimo badnaan lahaa ma jirin la quudiyo waxaan aaminsanahay 15,000 ay hore u sameeyeen iyo 20,000 ay hadda ay rabaan dadka dhibaateysan oo gobolkan jooga ama dadka Soomaaliyeed 20,000 waxay ka tahay 100% hal ama 100% 2 aniga ka shakhsiyan xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah xildhibaanada dhigayga ahna way joogan wayna nala socdaan maadaama aan u qaabilsanahay guddiga arrimaha bulshada waxa mas'uuliyad iga saaran tahay inaan baarlamaanka gaarsiiyo diasporaan baaq u diraayaa waa cod dadka Australia jooga Mareykanka dadka ku nool Europe iyo Carabaha inay wadankooda sadaqada waxay ka bilaabataa guri markaan dhahay ma gurigaad ku nooshahay waa wadankaad ku nooshahay Soomaaliya marka dadka meeshaas jooga ogaa waa gacan weyn yihiin sanadkan iyo san afureenin afur haysta afurkooda keenaa meesha afurkii uu ka jirin gobolkan Banaadir waxa ku nool ilaa 500,000 oo barakacyaal ma qoodin karno laakiin waa dadaalina waxyaaba qeyrka waa imaanaa ilaaha wuxuu markaas laga anaga naga go'aa inaan wax sameyn karno waa dadaalina wasaaradeeda mar hore qorsheynaysa inay afurkaas ka laakiin maanta maasha Allah magasi dadka inaan baahida ka saarno sanadkan san dambe inay noqdaan in ayaga dad kale inay afuriyaan adduulaara magaalada Muqdisho ayaa hooyo ah kumanaan ruux oo barakacyaal ah kuwaas oo aanan heli karin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha iyada oo kulankan uu gogol xaar u noqonayo sidii gargaar wanaagsan loogu fidin lahaa barakacyaal iyo dad danyar ah xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan sidoo ku soo waramay wariyaheena Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta dah furay shir looga hadlay dhamaystirka dastuurka qabyada ah oo lagu qabtay magaalada Kismaayo
مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام يا مانتي ده فري شركة وضتشغة هيا ده ديبو إيجيستا تستوركا هير فدرال يهير دولة قوبلاد عطبية ده كو إلا يساقال تستوركا كوميل غاركا دولة ده فدرال كي سوماليا أوسو عندونا مدسة دحمال موضا إسلام مركاسن عيكا سوقيب غلان مسؤولين كلا الدوان وككلا سوقية دولة ده فدرال كي سوماليا يا دولة قوبلاد يدا دلك سوماليا كواسي واي كمديهين وزير كحيقينك وزارة تستوركا يا دولة الصومالية قدوميها قدقة لصعودك تستوركا يا بارلمانك الصومالية قدوميها كحيقينك قدقة ماذا حبنان ارماها تستوركا يا سيدوك مسؤولينك كلا سعوتي بارلمان هذا دولة قبل جدا دلك الصومالية يحبنك سعوتي قبل كبنادر شركة واي انت بدن مسؤولين تكود هالليين سيدي وحلوغة بدل لها تستوركا قبيضة يا دلك الصومالية ayaa waxa ugu horeen ka hadashay gudoomiye ku xigeenka gudiga madaxa banaann ee arimaha dastuurka dalka Soomaaliya Muumar Sheikh Umar iyo sidoo kale gudoomiyaha gudiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Awale Qaydiid waxaana hadalka sii raacsaday wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka ee dawladda dhexe ee Soomaaliya Hussein Cabdi Cilmi waxaana ay sheegeen isugu waxa halkaan isugu yimid madashaan damaan hay'adaha dastuurka qaabilsan dhamaantood waxaan hal waxaan u nimid sidii dastuurkan uu noqon lahaa dastuur loo dhan yahay ee ummada Soomaaliyeed oo dhanna uga qayb qaadan lahayd annaga ka gudi ahaan gudiga la socodka ee gudiga ee madaxa banaann ee dib u eegista ergan dastuurka waxa naga soo dhamaaday 10 cutub waxaan faraha hadda ku haynaa shanta cutub oo ugu dambeysa ayaan faraha ku haynaa awl waxa la isku arki jiray laba gudaba gudiga madaxa banaann iyo maray isa arkaan gudiga la socodka mar waxa isa arki jiray wasaaradda arrimaha dastuurka iyo labadan gudi mar waxa isa arki jiray gudiga la socodka iyo gudiyada madasha ay leeyihiin gudiyada dastuurka ee dowlad goboleeda maanta wuxuu uga duwanyahay shirkan shirarkii hore dhamaan hadii awl meel kale duwan iyo mar wasaaradda iyo wasaaradaha dawladaha dastuurka qaabil sanba gaar isku arkay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam oo si rasmi ah u dhaafray shirkan ayaa sheegay inay muhiim tahay dhameystirka dastuurka dawladda dhexe ee Soomaaliya si ay u yaraadaan isqabqabsiga dhinaca awoodaha ee u dhaxaya dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka dawladdii dhexe iyo dawlad goboleedii waxa la leeyahay xaqiiq wax ka socon lahayn dawladda dhexe marka Allah subhanahu wa ta'ala leeyahay ma kan waxa la karinayaa in lagu heshiiyo waxa ka dhaxan karay waxa la karinayaa in awoodihi sida loo kala leeyahay ilaa hadda lagu heshiiyo 70 iyo 54 iyo 52 iyo 3 iyo mid walba dhinac doono waa weelaya hadaan marka wax dhab ah la helin oo dastuurkan aan la dhameystirin oo wax bulshadu ay ku heshiisay oo dhab ah aan la helin isqabqabsiga ma deynin waxa kamid dastuurkan aan la dhameystirin iyadoo xaalad Soomaaliland oo kala aan meel la saarin oo ayna noqonin wajacad oo loogu hagaagay inay yeelato waxaan aad iyo aad anigu uga hadlay oo aan rabaa inaan qodobo yar ka taabto nooca dastuur iyo sida aan u dhaqmayno waan hubaa dawladani 4 sano way ku dhameysan ta kalena way ku dhameysan sida aan baan anaga isteedada joogana u cabanaynaa oo leenahay xuquuqdii dawladda dhaxaal la tagtay Maxamed Qasim Cali Waxar idaacadda kulmiye halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho markana akhbaaraadka dibadda dawladdu caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay magaalada Tripoli caasimadda oo dalkaasi Liibiya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay faafka hore ee magaalada Tripoli ay ku dhinteen dad gaaraya 22 ruux halka ay ku dhaawacmeen 72 ruux oo kale qaramada midoobay ayaa waqti si horeysay ku baaqday in dagaalka la joojiyo si gargaar loogu fidiyo dadka halkaasi ku waxyeeloobay xoogga falaagada uu horkacay hoggaamiyaha awoodda badan ee General Khalifa Haftar ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay qabsashada caasimadda Tripoli oo saldhig u ah dawladda. Ciidamada General Haftar ayaa dhankooda sheegay in weerarkaasi ay kaga dhinteen ilaa 14 dagaalame, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in weerarkaasi uu sidoo kale ku dhintay dhaqtar ka tirsan hay'adda lanqeyrta cas. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Liibiya Faiz al-Sarraji ayaa ku eedeeyay xoogga uu horkacay General Haftar inay damacsan yihiin Afganbe ay ku sameeyaan dawladiisa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda kulmi waa naga inta cid warkan uu sheegay waxay dib kaga heli karaan.